warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka aqalka qasriga madaxtooyada ee jamhuuriyadda somalilan ayaa maanta waxaa lagu sheegay in madaxweynaha qaranka somalilan mudane muuse biixi cabdi uu wareegtay madaxweyne ku magacaabay 24 mas-uul. warsaxaafadeedkan oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Star ayaa waxa uu dhignaa sida tan: xil magacaabid markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda somalilan qodobkiisa 9aad farqadiisa 3aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkani, marka sameeyey la tashi ballaaran waxaan go'aansaday in taariikhda maanta laga bilaabo aan xilalkani u magacaabo mas-uuliyiintani magacyadoodu hoos ku xusan yihiin. Cabdi Naasir Axmed Xirsi Maxamed, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cali Xuseen Nuur Beegsi, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, Dr. Axmed Cali Maax Warsame, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, Mukhtaar Maxamed Cali, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Professor Cabdi Nuur Axmed Cabdi Gurey, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, Xuseen Maxamuud Axmed Xasan, in taariikhda laga bilaabo maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda cadaalada, Dr. Cismaan Xuseen Warsame, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdiqaadir Jaamac Nuur Nuuqde, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Jamaal Cabdi Muuse Diiriye, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Bile, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cali Maxamed Cali Nuur, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Axmed Muuse Murud Maxamed, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha sare ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdikariin Xuseen Siciid, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdilaahi Maxamed Xaaji Ducaale, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado safiirka Soomaaliland u fadhiya midowga Afrika, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabala, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiyaha gobolka Gabiir, Axmed Cismaan Xasan Cilmi Timo Cade, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiyaha gobolka Saaxil, Mustafa Cabdi Muuse Nuur, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiyaha gobolka Buuhoole, Khadar Baruud Cumar Cabsiye, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Marwada Jeex, Maxamuud Ibraahim Ducaale Sandheere, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Faisal Awchama Xirsi Xawte Ilkacase, in taariikhda maanta laga bilaabo uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka hay'adda u diyaar garowga afooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka qaranka. Ugu dambeyn, warsaxaafadeedkan waxaa lagu yidhi mas-uuliyiinta aan xilalka ka qaaday waxaan uga mahadcelinayaa sidii xilkasnimada lahayd ee u guteen waajibaadkooda shaqo muddada iyo xilalka qaranka hayeen. warsaxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka aqalka qasriga madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland, mudane Maxamuud Warsame Jaamac, Cabdi Samad, Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.